waxa khadka toos halkan ugu jira telefoonka walaalkii asaga ka yar oo aysan da'a u dhaxaynin oo xamse la yiraahdo. Aan jeclahay inaan dhowr su'aalood ka weydiino: xanuunku siduu ugu yimid, iyo waxyaalaha suuqa la dhex marayo, intuu caruur ka tegay, goobta uu ku dhashay, iyo weliba waxa ay ku xasuusaan iyo siday ku ogaadeen geeridiisa. Xamse, aad baan ku soo dhaweynaya walaal. Waa dhowahay walaalo Cabdixafiid, aad baan ugu dhowahay walaalo. Waa utacsiyaana ilaahay naxariista jannaha ugu bishaareeyo. Qof kasta dunidan waqti uu leeyahay oo u dhimanaya, waa kaas walaalo. Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xamso, adigu walaalkii laxmiya oo la dhashay baa tahay oo idin dhaxaynin. Adduunyadaad arkaysaan marba laga arooray, ajashiisa ruux weli mar buu eebba soo diriye, iilkii yaraabaa la tegi oon arxanay joogin. Laba irid ayaa jira sidaan wada ogsoonnahay: uduu khayrka alla jecel yahee qiray amuurtiisa, uduu khayrka alla jecel yahee qiray amuurtiisa, addoonkii salaadaha alliya oo fin jiray soonka, albaabada firdowsaa ileen loo aftaxayaay. Ahlunaarka aan intaasiba ahayn ee amarka fulin waayey, iridadii saciiruu galaa waa abaalkiiye, uumigii jaxiimuu ku dhici ololkii naareede. Allaahu mina jina. Allahayow, adigaa abaal guda oo addoon falaye, udcuunii adigaa na yiri waan aqbalayaay. Allahayow, adigaa abaal guda uu addoon falaye, udcuunii adigaa na yiri waan aqbalayaay. Awood kale malihin rabbow aadamaanahay, addoonkaagii baa noo rabbow kuu erganayaay inaad iga ajiibtaan ducadan u akhrinayaay. Allahayow, abwaangeesi uu jannada aado. Aamiin. Allahayow, abwaangeesi uu jannada aado. U fudaydii su'aalihii adkaa ee iilka lagu sheegay, ka ilaali cadaabkana rabbow kuu ergaanahay. Innaguna ilaahow nayeel kuwan dabadi aafoobin, ehelkii uu ka tegay dhammaan aabbo iyo hooyo. Iimaan, allow sii iyo samir adeygiileh. Aamiin, aamiin, aamiin ya rabbi. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh oo murugo ku dheehan tahay uga dirayaa, inkastoo aan la daahay waqtiga awoodii, dhammaan ehelada, qaraabada iyo asxaabta uu ka geeriyooday ama uu ka baxay abwaankii Soomaaliyeed ee nagu qaaliga ahaa, isla markaana bulshada dhexaadka u ahaa abwaangeesi. Rabbi subxaanahu watacaala, waxaan leenahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan uga baryaynaa jannatul firdowsa. Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan uga baryaynaa su'aalaha qabriga, inuu ilaahay uga dhigo su'aalo aada u fudud, inuu ilaahay subxaanahu watacaala, in ilaahay subxaanahu watacaala iftiin iyo ilays uu qabriga mugdiga ah uu ilaahay uga dhigo, labada dhinac inuu ilaahay uga kala riixo, uusan ku soo riixin oo ciriri uusan uga dhigin oo waasic uga dhigo rabbi subxaanahu watacaala. Waxaa kale oo ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tagay in samir iyo iimaan mugleh uu siiyo oo ugu deeqo. Dhammaan waxa kale oo tacsi aan u dirayaa ama muxuu ahaayey aan ilaahay subxaanahu watacaala ugu baryaya in samir iyo iimaan uu siiyo Soomaali weyn ama ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaa caalamka ay ka joogaan. Sababtoo ah qofkani markii uu yahay qof ehelka keliya looga tacsiyeedaynayo geeridiisa, waa qof keliya ehelkiisa uun ay yaqaaneen ama ehelkiisa uun, waa midda kale ee ma ahayn abwaangeesi qof muxuu ehelkiisa keliya wax u ah ama ehelkiisa keliya ka geeriyooday ama ka baxay. Dhammaan wuxuu ka baxay oo ka geeriyooday bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo daafaha caalamka ay ka joogaan. Iyaguna waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala oo aniga ka kow ahay oo aad iyo aad run ahaanti geeridaas oo argagaxay rumaysan waayeyna, keliya wuxuu naga mudan yahay abwaangeesi inaan rabbi u weydiino maqfiro iyo dembi dhaaf iyo aakhiro oo isagoo laga jecel yahay uu tago, ayaan ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa. Taasina waa midda keliya ee awooddeenna ay ku kooban tahay yarta ah ee daciifka ah. Waxaan nahay ummad daciif ah oo wax allaalii waxay tahayba aan la arag. Maanta qofkii kula joogay isla caawa nafta ayaa laga qaadayaa, isla markaana keliya waxaa kula gudboon, maadaama aadan ku soo celin karin awooddeeda aadan lahayn naftii, keliya waxaa kula gudboon inaad tiraahdo ilaahay subxaanahu watacaala aad u barido oo tiraahdo rabbi ha u dembi dhaafo, qabrigana ha u waasiciyo. Waxaan rajaynayaa cid walba oo muxuu ahay clipkan usoo gaaro, ama cid walba oo taqaana abwaangeesi, ama muxuu ahay aad iyo aad geeridiisa sidaan uga wada naxday, sidaan uga wada naxnay inaguba,
إن وآمين تا كوك قيب دون يدعى سن يدى أو قلبينا دمان تين هل كان بين ود السوقيسة أو أح إن لما هرانكا ومقدس لما هرانكا وهل كان يدى مر وربوح حسوستا إن إله سبحانه وتعالى وهل كان يدى أح كودياري مركا تكتنا إن سيدا تحدى يربع عن كسو حسي مركا تكتنا الله يريد أن متكود أن إلهي سبحانه وتعالى وكلها هي آت كاسد مضان تاي أما أضم تيستاي وجنة أو أح ومدى إلهي سبحانه وتعالى قفك أكرها للنقضه وجود ياري هالكاس أما هو عذاب وإلهي سبحانه وتعالى بان كمان قال لي قفك محوها هاي إن قف البناء بالكيسة إلهي سبحانه وتعالى قفنا مظلميو إن قفنا ما حقره كلية وحا يعني محوها هاي وكج زين يا قف والبا وحي وأدونك كسو عمل فلي أما وكسو قتي تاسينا وأنا دوغاتان والحساب تقدر ستان وقف والبو وحي ما أنت أتكج لحجيرته وحمانا أما ديك إسلامة أما بولي عنا أما محو هاي أستامي عذابك اللي قمت تيسينا هي وحي كسو حريد دنبي قاها إن أتكدح بحديد وإله سبحانه وتعالى أتوبت كينتين تاسينا وبرادوچين اينو كبرادوچين ما داما او دا اوغتيين دمانتين او قف مانتا موغ اوسن جيرين غيريداسي قال الاسلام با وحي ودا اوغيين ان هلكا ايدا لو دنبين دونا او لا ديمانايو رب سبحانه وتعالى انغا مدغو كو غداشي افوبا او مخو هاي دمبابا ان الله سبحانه وتعالى انغا مدغو ايمان يو رب سبحانه وتعالى ان تمسك او دينتا ان قبسنا احاي انغو سوغو ان شاء الله تعالى وحي دي رجينيا عاثما دي بدقب أما عندي مننا إلهي سبحانه وتعالى إنو مغفرة رمانتين ونوض السيو رب سبحانه وتعالى آمين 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 ما يقع أي أبي هوي عروف على المركة ورقو دهاني هوي يا أبو حدالين سيال عرورة لكن أبي عرور كله لي بيعي ما شاء الله مركة عرور طولن هدي عندنا أبي انتو لليو دان مركة لسكو دارنا هذه سيدي يتمن عرورة وي وهذا الله بركيو أن أنت أنا نوجد بيني وحكة لأبوانك وحاجة أيو كل شيء ونصو بربارة والله نوجد كل شيء تجمد تقريبا كصو بربارة كبرتي كتب عضي إلا واجد دمر أهل السوشيال ميديا والنقضي أو نكاس يو نروي أو قبل عضي وهي هاي دتك أنا قولين دقيقة دقمدة جريبة ماشي كتاله قبل كي كتاله يحكي سومالي كده عضو حاجة دقمدة جريبة واحد كتاله قبل كي مدوك وحنا كهكتا دين عبري وهي وقرتي أبوانكو تضبيلاتين جربوا حامركو قيريو دي الله أولا حريستو حنونكو قورما أيو كبرو دي محنون هوري مدوسو سعدي وها مثل حنون كسو بودي وعمالمي لو دي ميسو حناركيني مقالدي سو سوشل ميديا هالسوق اللي يددكو اي سيابك لدول وغفر العلمية وانا تقعنا سوشل ميديا وحال سوق اللي يلو مدك ديقو ومرك قاركود وحام صحيين بالسوق اللي